dhowaan waxaa magaalada Hargeysa ku soo gabagabowday shir ay lahaayeen shirkadaha korontada u qaybiya Soomaaliland, waxaana shirkaasi ka soo baxay qodobba ay ka mid yihiin in qiimo dhimis loo sameeyo dadweynaha ku dhaqan Soomaaliland. Shirkadda korontada Aalog Electronic Borama oo ka duuleysa go'aamadaas waxa ay maanta shaacisay in qiimo dhimis 121% ku sameysay korontadii ay bixinaysay halka kilowaad ka dhigtay 97 senti. Cabdisalaan Colaayo waa maareeyaha shirkadda korontada Aaloga, isagoo kula hadlay warbaahinta xafiiskiisa waxa uu sheegay in qiimo dhimis jaban ay u sameeyeen macaamiishooda. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya, waxaana uu sheegay: annagoo tixi raacaynaa Somaliland Energy Association oo member ka nahay ururka tamarta Somaliland, oo bishan horaantiedii ku qabtay shir magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, shirkaasoo laga iclaamiyey in dhammaanba la dhimo guud ahaan Somaliland qiimaha korontada lagu siiyo macaamiisha. Qiimahaasoo dhammaan Somaliland, waan ku koobnay in Borama, Hargeysa, Gabiley dhammaan Somaliland ka wada dhexeeya, waxaa go-aan lagu gaadhay oo go-aan ku gaarnay in laga dhigo qiimihii korontada 97 senti oo dollar amba 0.79 halkii uu awalka ahaa halka kilowaad $1. Qiimo dhimistaasoo ahaa 121% oo daba socotay qiimaha shidaalka ee adduunka hoos u dhacay. Laakiin insha allah waxaan ku rajaynayaa in haddii qiimaha shidaalku uu noqdo mid joogta ah, waa mid weli sabaynaya oo intaa ku joogsaday qiimo dhimis ballaaran oo kala sameyno. Waxaa kaloo dadweynaha ugu bishaareynna macaamiisheeda inaanu soo wadno tamarta la cusboonaysiin karo, inaan ka guurno hadda waxaa laga dhaliyaa korontada waxa weeye waa engines, waa machine generators isticmaalaya diesel ama naftadi. Waxaan ku rajo weynaa hadda oo mashruuca gacanta ku haynaa mashruuc 300 kilowaad oo solara oo qoraxda laga dhalinayo korontada, iyo mashruuc kale oo 900 kilowaad oo dabayla. Waan ku rajo weynaa in 4 bilooda soo socda ay labadaasiba noo idlaadaan insha allah. Waxaan macaamiisha ugu sii bishaareynaa in 97% in ka yar 79% maan ka wada 79 cents in ka yar inuu qiimaha korontada noqon doono 4 bilooda soo socda. Qiimuhuna waa qiimo sanad idiin sheegay dhammaan wadanka oo dhan. Tartan qiimo oo shirkadaha ka dhexeeya ma jiro, laakiin tartanka shirkadaha imika ka dhexeeya waa tartan lagu tartamayo tayo iyo joogteynta raaligelinta macaamiisha iyo tayada korontada iyo badqabka korontada. Waxaan macaamiisha u ballan qaadanaa inuu bartooda ugu geyno adeeg koronto oo tayadiisu sarreyso oo badqabkiisu standardka caalamka leeyahay. Ayaa la Saciid Cabdi, SBC TV, magaalada Borama.